kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenii xogta shiine oo aan idinku soo gudbinay xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada iyo weliba xogta caalamka. barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo taageeray qadiyadda somalilan, isla markaana ka hor yimi cunaqabateynta dowladda soomaaliya. dowladda soomaaliya oo ka hadashay xaaladda guud ahaanba dadka uu ku dhacay cudurka korona ee ku sugan soomaaliya. madaxweyne farmaajo oo fariin culus u diray bulshada soomaaliyeed. qodobada kale ee xogta caalamkana waxaan ku soo qaadan doonaa fadeexaddii ugu xumayd ee dalka sacuudiga kasoo food saartay dagaalka 5 sannadood ee dalka yeman. dowladda iiraan oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay israa'iil, dhibaatada ay ku haysto dadka falastiin, iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan barnaamijkeennana idinku soo gudbin doonaa. aan ku bilowno barnaamijkeenna xogta shiine ee senator mustafa maxamuud qodax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hadlay siyaasad ahaan aragtida ka qaban duulimaadyada ay diyaaradaha ethiopian airline ay maalin kasta ku tagto somalilan. xildhibaan senator mustafa maxamuud qodax ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku faaqiday duulimaadyada diyaaradda ethiopian airline ay maalin kasta ku tagto somalilan, balse shacabka cabashada xooggan ee ay ka qabaan waxaanu qoraalkiisa uu u dhigay sida tan: shirkadda ethiopian airline waxay heshiis kula jirtaa somalilan muddo ka badan 10 sano, waxaana xusid mudan inaanay heshiiskaasi qayb ka ahayn dowladda federaalka soomaaliya haba yaraatee. inkasta oo xilliga heshiiskaas uu dhacayay hawada soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu haysay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan hawada, waxay ahayd arrin aad muhiim ugu ah somalilan in ay ku qanciso shirkadda caalamiga ah sida ethiopian airline oo kale inay duulimaadyo ku timaado somalilan, maadaama aanay somalilan haysan ictiraaf caalami ah, taas oo dhabaha u xaadhay inay usoo biiraan shirkado kale oo caalami ah sida fly dubai iyo air arabia iyo jabuuti airline iyo qaar kale oo ka tirsan shirkadaha duulimaadyada. somalilan ethiopia waxay kula jirtaa heshiisyo dhinacyo badan leh, haba ugu muhiimsanaadeen kan shirkadda diyaaradaha oo isagu siyaasad ahaan wax weyn ah. kasoo xadka dheer ee ka dhexeeya somalilan iyo ethiopia waxaa jira wax aan dowlad kale oo adduunka ku taala somalilan siin oo ethiopia somalilan ay u hurtay, waana in ay ethiopia sida dowlad madax bannaan ula dhaqanto somalilan. baasaboorka somalilan dowladda ethiopia waxay ula macaamishaa sidii dalalka kale ee la aqoonsan yahay, halka jabuuti oo ka mid ah 5 shantii Soomaaliyeed ee la qeybiyey aanay haba yaraatee wax ixtiraama u haynin somalilan. sidaas daraaddeed heshiis kasta oo somalilan ay kula jirto dalka ethiopia waa mid qiimo sare u leh somalilan, inkastoo ay jiraan dano ethiopia lafteeda ay ka qabto xiriirka somalilan, waana midda siyaasad ahaan caadiyan loo fahmi karo oo dal kasta uu u dhaqmo. waxay ethiopia ay uga hayrisay somalilan inay iska indhatirtay xayiraaddii soomaaliya ay ku dhaqaaqday dhowaan hawada soomaaliya oo ay ku jirto somalilan, iyadoon soomaaliya wax wada xaajooda kala gelin somalilan. sidaas awadeed tallaabo kasta oo somalilan ku dhaqaaqdo oo ay ku joojinayso duulimaadyada ethiopian airline waxay noqon doontaa mid aan laga fiirsan, inkasta oo la filayn inay sidaasi samayso. waxaan maalmahan social media ku arkay dad badan oo walaac ka muujinaya duulimaadyada ethiopian airline ku timaado hargeysa, iyaga oo sabab uga dhigaya caabuqa adduunka ku faafaya ee corona. diyaaradda ethiopian airline waxay duulimaadyo ku tagtaa wadamada britain, france, sweden iyo dalal kale oo fara badan. intan ognahayna ilaa hadda waa kuwa waajiba xukuumadda somalilan inay qaado tallaabo kasta oo wax ka taraya badbaadada dadka, balse diyaaradda ethiopian airline ma aha dariiqa keliya ee ku fidi karo xanuunkan, waayo dadka diyaaradda soo raacaya waa dad gacanta dowladda dhammaantood soo geli kara. marka waxaa inagaga filan in la karantiilo, taas oo hab caalami ah oo adduunku ula tacaalo faafitaanka caabuqan. waxaa jira dad badan oo siyaasad ahaan had iyo jeer lagu majar habaabiyo arrimahan oo kale, laakiin aan hubo in ay iyagu daacad u yihiin. waxaase daah iga saaran yahay in dadka arrintan ka horboodaya ee buunbuuninaya ay yihiin qaar si toos ah ula dagaalamaya horumarka somalilan, iyaga oo ay iskaga qasan tahay xukumadda talada haysa iyo weliba jiritaanka shacabka somalilan. tusaale ahaan, waxaa baraha bulshada aan ku arkay markii dowladda soomaaliya amarka ku soo bixisay in hawada soomaaliya ay xidhan tahay, taas oo 2 maalmood ee hore saameysay somalilan, in dad ku sugan gudaha somalilan ay arrinta aada ugu farxeen, iyaga oo qarsan kari waayey siday raalli uga yihiin in somalilan lagu kala yaaco. marka u fiirsato waxay soo qorayaan oo ay dhaliil ka dhigayaan 30 sano oo dadka reer somalilan nabadgelyo ku noolaayeen mid lagu lugooyo iyagoon ku sheegi karin, taa beddelkeeda waxay dadka u hayaan
iyo halkay geyn lahaayeen ee tan dhaanta. Xildhibaankan waxa uu afeef ka dhigtay waxaan ku taagnahay in cid walba oo xaqeeda hesho Soomaaliland ma rabo inay hoos uga dhacdo halkay taagan tahay ciddii doonaysana waan ka soo horjeedaa. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed oo dhan wanaag baan la rabaa meel kasta ay joogaan. Alla dalka ha ka badbaadiyo hana wanaajiyo, ayuu sheegay xildhibaankan. Dhanka kalena barnaamijkeena wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Foosi Abubakar Nuur ayaa ka warbixisay xaaladda bukaanadii horey uu soo ritay cudurka corona, kuwaas oo qaar ka mid ah xaaladooda ay wanaagsan tahay halka qaar kalena ay ka dayrisay. Wasiir Foosi ayaa sheegtay in laba ka mid ah bukaanada uu ku dhacay xanuunka COVID ay xaaladoodu liidato ayna u baahan yihiin daryeel dheeri ah. Sidoo kale bukaanada ayay sheegtay in lagu baxnaaninayo isbitaalka Martini oo ah halka laga isteeyay in lagu dabiibo dadka uu soo rito cudurkan. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in bukaanada qaar ay xaaladooda caafimaad ay soo fiicnaanayso islamarkaasna la fasaxay inay isku karantiilaan guryahooda. Waxay mar kale ku celisay walaaci ahaa in xanuunkan si tartiib tartiib ah ugu faafayo bulshada Muqdisho, islamarkaasna dadka laga helay ilaa hadda ay u badan yihiin kuwa aan dalka meelna uga bixin. Waxayna sheegtay wasiirka caafimaadka waa muhiim in la raaco fariimaha talooyinka caafimaadka ay ka mid yihiin in guryaha la joogo, in la kala fogaado laba mitir oo laysu jirsado, in la joogteeyo falaxalka, in la joojiyo salaanta gacanta iyo arrimaha kale ee ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda ayaa sidoo kale ku talisay in si gaar ah xil laysaga saaro xakamaynta dadka da'da iyo dadka qaba xanuunada, iyadoo dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shacabka kula wadaagay fariin ku aadan cudurkani. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii waxa uu shacabka Soomaaliyeed uu kula taliyay taxadar iyo feejignaan maadaama ka hortaga cudurkan uu yahay xalka ugu habboon ka hortaga. Dowlad ahaan waxaan nahay dal hadda kasoo kabanaya dhinac kasta oo dhibaato ah dhaqaalaha iyo adeegyada caafimaadka ma gaarsiisna heerka dadkeena ay ugu qaban lahaayeen wax badan oo ahayd in aan wajahno marxalad adag sidaas oo ay tahay. Waxaan xoogga saaraynaa ka hortaga cudurkan maadaama ay tahay waddada ugu habboon ee inoo sahlan inaan samayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isugu gurmadaan oo ay isgarab taagaan, gaar ahaan ganacsatada mas-uuliyadda adag ee saaran waqtigan iyada oo loo baahan yahay inay u naxaan dadkooda ka qayb qaataan badbaadadeed. Ugu dambeyntiina madaxweynaha ayaa caafimaad u rajeeyay dhammaan bukaanada u haleelay cudurka COVID 19. Dhanka kalena barnaamijkan xogta Shiine arrimaha siyaasadda dunida, Sacuudiga iyo xulfadiisa ayaa la helay inay doonayeen muddo 5 sano ah inay gacanta ku dhigto dalka Yemen, iyadoo ka dhigaysa gobol laga xukumo Sacuudiga, iyadoona doonaysa inay gacanta ku dhigto gobolka galbeed. Falanqeeya siyaasadeed oo Mareykana ayaa sheegay dagaalka boqortooyada Sacuudiga ee Yemen inuu yahay wax laga xishoodo dhaxalsugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Baron Down oo ah falanqeeya amniga qaranka oo madax bannaan kana soo jeeda Mareykanka ayaa hadalkan ka jeediyey xilli uu socday barnaamij khaasa ee telefishinka Price TV ee dalka Iiraan, isaga oo ka hadlayay dagaalka Sacuudiga uu hogaaminayo ee Yemen iyo xabad joojin 2 toddobaad ah oo ay ku dhawaaqday isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga dagaalka ay kula jirto militariga dhiigga badan ku daatay ee dalka Yemen. Habeenimadii 4-da isbahaysigu waxa uu ku andacooday inuu joojinayo howlgallada militari ee Yemen isagoo taageeraya dadaalada qaramada midoobay ee lagu soo afjarayo dagaalka 5-da sano, kaas oo dilay 10,000 islamarkaasina sababay gaajo iyo cudur. Afhayeenka isbahaysiga uu hogaaminayo dalka Sacuudigu Turki Al-Maliki ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay si looga fogaado in uu faafo cudurka corona ee dalka Yemen. Si kastoo noqotana, kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojinta, diyaaradaha dagaalka ee isbahaysiga ayaa ku dhuftay dhowr gantaalo qaybo ka mid ah Yemen oo ay ku yaalaan gobollada kala duwan oo ay ka mid yihiin Saciida, Amran iyo weliba Bayda. Weerarada ka hor dhaqdhaqaaqa xudiyiinta ayaa dhaleeceeyey ku dhawaaqista xabad joojinta Sacuudiga iyagoo ku tilmaamay fursad inay u tahay Riyaad inay ka baxdo xadka iyada oo wajihaysa islamarkaasna wajho xumo kala kulantay dagaalka dalka Yemen. Sacuudiga waxay rabaan inay xukumaan gobolkan dalkeena, waxay rabaan in Yemen oo dhan ay ahaato gobol daacad u ah, mana aha oo keliya koonfurta laakiin ilaa iyo waqooyiga, ayuu sheegay Khamiistii. Sacuudiga malaha ma dhammaystireen wixii markii hore ay sheegeen. Waxay u badan tahay inay ceeb ku tahay Maxamed bin Salmaan waxa uu ku guuldareystay dagaalka Siriya, waxaana uu ku dhacay waxa ka socda Ciraaq, ayuu sheegay. Xamse Shayb oo ah guddi kale oo
lagu casuumay isla barnaamijka dooda waxa uu sheegay xabad joojinta 27 ee ay ku dhawaaqday isbaheysiga uu hoggaaminayay Saudiga inay tahay mid sumcad xumo ah balse aysan ahayn xakamaynta cudurka dilaaga. Saudiga ma sheegan karo in ay danka leeyihiin dadka reer Yemen, mana sheegan karaan in ay isku dayayaan inay ka caawiyaan aadanaha in uu la dagaalamo coronavirus haddii ay ku dhawaaqaan xabad joojin 27. Xaqiiqdii maahan in ay dib u bilaabaan dagaal naxariis dara ah oo 5 sano soo socday oo dilay in ka badan 230,000 oo qof. Xabad joojintana waxaa badanaa lagu tilmaami karaa Sacuudiga ujeedooyin loola jeedo oo ah in adduunka la tuso in qaramada midoobay ay xanaaneynayso dadka reer Yemen sida had iyo jeer ay sheegaan, waxayna sidoo kale ay dareemaysaa in xoog iyo cadaadis ay kala kulmeen dagaalkaasi, waxayna dareemayaan inay tahay tallaabo ka duwan inay qaado. Sacuudi Arabiya iyo tiro ka mid ah xulufadooda gobolka ayaa bilaabay dagaalka ba'an ee Yemen ka dhacay bishii Maarso 2015 si ay xukunka ugu soo celiyaan madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cabdi Rabah Mansuur Hadi si ay u burburaan kooxda shiicada ah ee Ansaarullah. Mashruuca khilaafaadka hubka ee fadhigiisu yahay Mareykanka oo ah hay'ad cilmi baaris ayaa ku qiyaastay dagaalkaas inay ku dhinteen in ka badan 100,000 oo qof 5 sano ee lasoo dhaafay. Boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo Isdalka Imaaraadka Carabtu waxay balaayeen hub ah ay ka iibsadeen Mareykanka, Faransiiska iyo boqortooyada Ingiriiska dagaalka ay kula jiraan dalka Yemen. Riyad iyo xulufadooda ayaa si weyn loogu dhaleeceeyay dhimashada dadka rayidka ah oo aad u badan oo ka dhalatay duqeymahooda aan loo kaba aaba yeelin ee dalka Yemen. Qaramada midoobay ayaa sheegtay in ka badan ilaa iyo 24 milyan oo dadka reer Yemen ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo ay ka mid yihiin 10 milyan oo la silcaya heerarka aadka u daran iyo gaajo. Haddaba xabad joojinta xulufada Sacuudiga ayaana ahayn mid bini'aadanimo, balse waxay ogaadeen gobolada muhiimka ahaa inay gacanta u gashay xutiyiinta. Sidaas daraaddeed, dhinac kale waa in ay xulufada Sacuudiga u wareegaan. Xutiyiinta ayaa qabsaday Maqrib oo ah isla markaasna dhacda 173 kilomitir bariga Sanca, waana dhaxal muhiim u ah gobolka dhaqaalaha, sidoo kalena gobolka keliya ee si guul leh uga shaqeynayay hoosna imaanayay dowladda dalka Yemen. Maqrib oo ay hoyd u ahayd dowladda iyo saldhigyada militariga, qabsashadeeda waxa uu u muuqdaa dharbaaxo weyn oo ku dhacday madaxweynaha dalkaasi ee caalamka aqoonsan yahay. Intaana waxaa sii dheer, haddiiba Maqrib ay ku dhacday gacanta xuutiyiinta, waxay helayaan faa'iido istaraatiiji ah maadaama gacanta ay ku hayaan ilaha saliidda ayna awood leeyihiin in ay isku dhacaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi, iyaga oo yareynaya awoodda isbahaysiga iyo weerarada kaga imaanaya isbahaysiga dalka Sacuudiga, waxayna adkeynaysaa gacan ku haynta degada iyo weliba xakamaynta waqooyiga oo dhan ee dalka Yemen. Dhanka kalena, dalka Iiraan ayaa ka soo saaray hanjabaad culus dhibaatada ay ku hayso Israa'iil dadka reer Falastiin. Madaxa garsoorka ee dalka Iiraan Ibraahim Raisi ayaa sheegay in Iiraan ay ka walaacsan tahay nolosha ku dhawaad 6,000 oo maxaabiis reer Falastiin oo lagu hayo xabsiyada dalka Israa'iil, sidoo kalena dadka ku nool Mareykanka Gaza, xabsi weyn ee adduunka iyada oo ay ka dilaaceen cudurka corona. Maanta ku dhawaad 5,800 oo rag iyo dumar Falastiiniyiin ayaa waxa ay ka walwal qabaan noloshooda, gaar ahaan xaqiiqada ah in ka badan 200 oo haween iyo caruur oo la xukumay. Xaaladda walwalka oo ah mid sii xoogan ayay sheegtay dalka Iiraan, isagoo ka hadlayay telefoon uu kula hadlay madaxa Hamas Ismaaciil Haniye. Raisi waxa uu sheegay in sii deynta maxaabiista reer Falastiin si aan sharci ahayna loo xukumay nidaamka Israa'iil ay lagama maarmaan tahay wax kasta oo kalena ay ka muhiimsan tahay maadaama khatarta ay ugu jiraan cudurka ka dilaacay ee COVID-19. Madaxa garsoorka Iiraan ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey yaraanta daawada, sahayda iyo nadaafadda iyo adeega caafimaad ee Mareykanka Gaza iyo xayiraadda ay saareen dalka Israa'iil. Talaabo kasta oo taliska Yuhuudda shakiil aan waxa uu yahay dambi ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha, maadaama ay xanibtay dadka muslimiinta ah ee aan difaac ahayn ayna ku xadgudubtay xuquuqda aadanaha ee aasaasiga ah, ayuu sheegay madaxa garsoorka ee dalka Iiraan. Waxa uu yiri isagoo muujinaya walaaca laga qabo halista COVID-19 ee ka dilaacay deegaanada Falastiiniinta, oo sidoo kale ah madaxa golaha sare ee xuquuqda aadanaha ee Iiraan, ayaa sidoo kale dhaleeceeyey aamusnaanta qaramada midoobay iyo wadamada gobolka ee ku aadan naxariis darrada Israa'iil ee dadka reer Gaza. Aamusnaanta waa wax la yaab leh, waxayna muujinaysaa in ay door bideen
danahooda siyaasadeed xagga xuquuqda aadanaha, aamusnaanta ururada caalamiga ah, ururada iyo weliba wadamada carabta ee gobolka waxay dhiirigelinayaan nidaamka yuhuudda in uu sii wado dembiyada ka dhanka ah dadka aan waxba galabsan ee Falastiin, gaar ahaana kuwa ku sugan Mareykanka Gaza, ayuu sheegtay dalka Iiraan. Hadalkii Iiraan ayaa yimid maalmo un kadib markii ururka Xamaas uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta sii haysashada maxaabiista reer Falastiin ee ku sugan xabsiyada dalka Israa'iil, xarumaha dadka lagu hayo. Hogaamiyaha Xamaas ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay Talaadadii in xukuumadda Israa'iil ay doonayso inay kordhiso silica shacabka reer Falastiin iyadoo loo marayo ficilad badan oo gardaro ah, xariga aan sabab lahayn, iyo weliba cabsigelinta ka dhalatay qalalaasaha COVID. Waxa uu intaas raaciyay: maxaabiista reer Falastiin ee lagu hayo xabsiyada Israa'iil waxay ku nool yihiin xaalad naxdin leh oo ay ku cabsanayaan cabsida ay ka qabaan cudurka faafa iyo gudaha xabsiyada. Adeega xabsiga ee Israa'iil waxa uu iska indhatirayaa digniinihii hore iyo tilmaamaha la xiriira si looga hortago faafitaanka cudurka. Sidoo kale, Khamiistii wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa shaacisay in shaybaarka dhexe ee ku hareereysan Mareykanka Gaza uu dhammaaday. Waxa ay ka digtay maqnaanshaha sahayda noocan oo kale ee dunida inay horseedi doonto dib u dhac ballaaran oo tijaabo u ah dhibaato ku imaada dadka reer Falastiin. Iiraan ayaa sheegtay in qof kasta oo Falastiin ah oo xabsiga uga dhinta ay kula xisaabtami doonto Israa'iil iyadoo qaadaysa tallaabo kasta oo lagama maarmaana ama awood kasta oo ay u awoodo, siday sheegtay. Waxayna Iiraan hadalkani sheedinaysaa xilli dalalka carabtu ay ka gaabsadeen inay wuxuun ka dhahaan dhibaatada reer Falastiin ee Israa'iil.